في المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربي جبريل وميكائيل وأسرافيل وعسرائيل، أعصمنا من فتن الدنيا، ووفقنا بما تحب وترضى، وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا ذا الجلال والإكرام. إلهي وحن نكرر شيئنا وإنه ويدي سنينا وكبحيان عدنا عين الله لله هين وحاء بحنته مدحدة إنه يستقو السمدك صومك عابو من بركان انفوشنا هاي وحن إلهي ويدي سنينا مدح وينها جمهورية الصومال لنا ما أنت كفر ليا مدن مسبح عبدي كبدلاء إسبدلانين النقضه دوان دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله آمين ده تاسين إله ويدسننا فبعزته وجلاله وعظمته وكبرائه وقدرته يا قادر يا مقدر يا ذو الجلال والإكرام نسألك هذه يا رب العالمين فتقبل منا إنك أنت السميع العليم واحفظ اللهم احفظ اللهم احفظ دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله من شر الحاسدين والحاقدين واجعله من الفائزين في هذه الانتخابات الرئيسة في أرض الصومال. أما بعد وحن تعالى إن هل كان كتشيريو خطبتي عن وكيل كاكاها أور بحين تهيدا قد قام قابضة لبعض حزب وطني شروينيه سه وعن وكيل كاكاهاي صدح يطبق حبنوده قدومي ونقوم مقعابين ونقوم قد قام قابو وإلهي نقوم قولي ونمان تهل كان كسو قادني شروينيه شرفت له إرقوين كاكاكا ليميد قبل هذا الدلك يلا ما هدي بده ماذا حدا كسو عطا حزب يدا قرنك حزب وعيد يا حسبك كل مية وهل كان ما أنت نلفر ليا ومرت الشرف نوقعه أنا قلت سواق يبقى ليش روينها ماذا حدا كسر عتاد جدد الديوان قلك ورد السياسة ده يا أنصح أنت أحساب تقارنك ماذا حدا كسر عتاد ورد بالشدة رايد كاه مرت الشرف تقيمها بدن وقوم مدن يهين ماذا حدا دقن كجمهورية الصومال لان يا سلاطين يا عقال يا وحجرت بله بعد الصحافه ان يدنا السيجار يا نو سلام يا قد دقمن قابده شروينها انو ان بدن سوود الشقينيني اد بان يا نو سلام يا وانا نحسيا قد دانو سوود الشقينيني او هيد قد اد يا ادو كرتي بدن oon mar qoro shaqadooda ka cajisin oo si wanaagsan u soo qabtay salaan ka badi maanta waxa farxad ii ah inaan hortiina ka akhriyo warbixin kooban oo aan ku matalayo gudida qamaqabada shirweynaha labada xisbiga wadani oo ka koobnay 13 xubnood oo dhamaantood si mas'uuliyadooda ku dheehan tahay iyo يا إسحلقان نولا شقيي وحن شعلها يقهرين أنا جو كهاد لايا أفكي قبل قابضين عن دور كلمة دود كإذا هذا حسب جوضني إيه عن شروينه يستجعنه وحو وحو تاجي يا هاي هل كأو ربع وهيك سنة يا جمهورية الصومال لان قارسينا يو يا مبادي دي سقوط يقهرين حسب جوضني وحو تاجي يا هاي hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay sugidda sinaanshaha buuxa ee muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland korriinka dheelitiran ee gobollada dalka يا سامي قيب سيكا كراستا يا خيرات كدالكا او سي عدالت اه لو قيب صدو صدح حسب قوضان وحو تاقن يهي هرقالين تاكو دقنكا قينونكا يا حيرار كدالكا ويا له يا دو اول دورا ايو
xurriyadaha asaasiga ah iyo badbaadada dadka iyo dalkaba. Xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay inuu hogaamiyo qaran ku abtirsada taariikhdiisa hodanka ah ee kasoo xidhiidhsan xadaaradii awdal boqortooyada bariga Sanaag, halgankii daraawiishta, halgankii gumaystiga lala galay, iyo halgankii dubu xoreynta jumhuuriyadda Soomaaliland ay xoreeyeen halgamayaashii SNM ay dhiiggooda u fureen dalkan aynu maanta joogno. Xisbiga wadani waxa uu taagan yahay inuu si buuxda ugu dhaqmo una ilaaliyo dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland, xeerarka qaranka, iyo wada tashiga dimuqraadiyadda ah. Xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay kuna boorinaya taageerayaashiisa tartanka xalaasha ah nidaamka dimuqraadiyadda ee wada tashiga ah iyo qaybaha kale ee nolosha bulshada oo dhan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa aynu hiigsanaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku waarta dal iyo dad midaysan annaga oo sugaynay qaramada aanu ku leenahay adduunka, insha allah ahna qaran dhisan bulsho ku nool nabad, barwaaqo, cadaalad iyo dimuqraadiyad. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo la wada ogsoon yahay in shirweynaha xisbigu yahay hay-adda ugu sarreysa ee xisbigu leeyahay, waxa aan muddo ku siman 57 maalmood ka soo shaqaynay diyaarinta, hagaajinta farsamada siyaasadda iyo wax kasta oo loo hagaajinayo in uu shirkan qabsoomo. Shirkani waxa uu tusaale nool u yahay laba kacalaynta xisbiga wadani iyo dardarta horta leh ee uu ku tallaabsaday marka la eego shirarkii u dambeeyey ee uu soo qabsaday iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee guulaha wax ku noolka ah ka soo hooyey. Mudanayaal iyo marwooyin, guddida qabanqaadada shirweynaha labaad ee xisbiga wadani oo ka kooban 13 xubnood waxaa guddoomiya xisbiga ee maanta halkan inala fadhiya oo ahna musharaxa xisbigu, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magacaabay horaantii December 13 xubnood ee guddida. Guddidaasi oo aan u matalayo oo maanta saacadda halkan aan minbarka joogo ay kaga egtahay shaqadoodii oo soo gutay dhammaan wixii shaqal ay sharciyo xeer iyo nidaamba u lahaayeen, isla markaana halkan ku taaganahay inaan akhriyo waxqabadkii iyo in aan wareejiyo kuna wareejiyo guddoomiyaha xisbiga wadani noqonaya madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland insha allahu tacaala, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si uu ugu dhiibo shirgudoonka inuu sii hagi doono maanta waxa loo dhiibi doonaa guddidii sharciga ahayd ee xeer ku dhigayay ee guddidahayda ka koobnayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee sii wadan lahayd hanaanshaha guddida musharaxiinta soo codsaday inay tartamaan ayaan guddoomiyaha ku wareejin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo marka aan dhammeeyo khudbadayda. Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani muddadii ay shaqaynaysay waxay ku soo shaqaysay xeer hoosaad iyo u gaar ah habraac si hufan loo qoray oo ay u dheeraayeen talooyinka iyo tilmaanta hoggaanka xisbiga ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo mar walba ahaa marjaca loo noqonayay dhammaan wixii baahidu ay noqoto ee mar baanu u baahanahay. Mudanayaal iyo marwooyin, ii ogolaada inaan halkan ka akhriyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay guddidani qabatay muddadii ay shaqaynaysay. Kow, guddidu iyadoo la kaashanaysay guddida fulinta ee uu hoggaanka u yahay Dr. Cabdiraxmaan ee xisbiga wadani
waxay astaystay goobta shirweynaha uu ka dhacayo oo ah hoolkan maanta aynu jirno ee hoteelka Mansoor oo maragdoon oo maragmadoon ah hawsha laga qabtay iyo sida loo qurxiyey ee bilicdeedu maanta teed arkaysaan. Tan labaad, muddadii ay guddigu shaqaynaysay waxay muddo kordhin hore ugu samaysay waqtigii uu qabsoomi lahaa shirweynaha oo awal hore ahaa astaantiisu 31 bisha Oktoobar, lagana dhigay inuu noqdo 15 Noofambar ilaa 16 Noofambar oo aynu maanta joogno, oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno inoo hirgeliyey han fara badan iyo xaasid badan iyo doocikeer badan oo ku dhawaaqayay shirka ma qabsami karaan, Ilaahayna guusha nagu siiyey. Hoggaanka sare ee xisbiga Wadani oo wadahadlo culus la furay siyaasiyiin iyo siyaasiyiin macno weyn leh iyo miisaan leh oo ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilal badan kasoo qabtay, qaarna kuwa halkan looga sacabeynayana ahaayeen qaar fara badan ood la yaabi doontaana ay iman doonaan. Guddidu inta ay ku jirtay hawlaheeda shaqo waxay qaybisay dhammaan ergooyinka shirweynaha kasoo qayb galaya sidii loo raali gelin lahaa, isla markaana kuwooda cusub aanu la jeedaa golihii dhexe ee markii hore joogay iyo intii laba laabka ku korodhay iyo inta cusub kale ku soo korodhayba ayaanu cusubka ula jeednaa oo ah rajada shacabka loogu soo dhaweyn lahaa. Ergooyinka maanta halkan fadhiya waxay isugu jiraan hoggaanka xisbiga guddida fulinta, golaha dhexe, garabka haweenka, garabka dhalinyarada, ergooyinka gobollada iyo degmooyinka, ergooyinka culus ee ka socda laamaha dibadda iyo oo si wanaagsan uga soo qayb galay ergooyinka dibadda ka yimid si aanay shirarkii hore uga soo qayb gali jirin ayay uga soo qayb galeen tiro baaxad weyn oo ku soo qayb galeenna waanu siinay, waanu tixgelinay. Umaanaan eegnay misaa tihiin waxay noqotay waxaan la koobi karayn maadaama ay dibadda ka yimaadeen kuwii diyaaradda shalay ka soo degay baanu xataa siinay ee ka soo degay baanu siinay. Tashanaad, muddada ay guddidu shaqadu waday waxay diyaarinaysay dhammaan agabka qurxinta ama bileeda sida loo yaqaano ee shirweynaha loogu talagalay, kuwaasoo dhammaantood lagu wada dhejiyey gobollada dalka iyo degmooyinka, isla markaana lagu diyaargareeyey wax kasta oo loo baahan yahay oo lagula socodsiinayo muddadu shirku soconayo. Gobol walba waanu geynay, gobol walbana astaanta waa la dhigay, si qurxin baana loo dhigay iyo si tafatiran. Muddada ay guddida howlaha baaxadda leh ku jirtay waxay ka qabatay araajida iyo codsiga dhammaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga Wadani oo gaaraya 9 xubnood. Qof qura halkan waxaan uga sheegayaa cid kastoo fadhida iyo cid kastoo shirka ka maqan oo halkan naga daawanaysaba, cid qura oo aanu celinay ama aanu joojinay ama aan shuruud ku celinay ama dalabkeedii aanu qaban weynay oo inay tartantaa haba yaraatee may jirin, manay dhicin taasi. Cid kastoo soo dooratay waanu ka qaban. Sida kale, guddidu waxay araajida iyo codsiga arajadii codsiga dhammaantood musharaxiinta u tartamaya guddida golaha dhexe iyo xisbiga Wadani uu gaarayaa 13 xubnood. Markii hore waxaan idiin soo sheegay 9 xubnood oo hoggaanka xisbiga, waxaa ku xiga 3 xubnood ee golaha dhexe. Sida kale, guddidu waxay araajida iyo codsiga ka qabatay dhammaan musharaxiinta u tartamaya guddida guud ee hanti dhowrka guud ee xisbiga oo gaaraya 3 xubnood oo tartamaya, iyagana waanu ka qabanay araajidoodii. Guddidu iyada oo la kaashanaysa hoggaanka sare uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Bacaale ee xisbiga Wadani waxay kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay xeerka xisbiga Wadani oo ka koobnaa 46 qodob, iyada oo la waafajiyey isbeddelka ku yimid xilalka iyo hoggaanka sare ee xisbiga, iyadoo la waafajinayo mar walba xeerka shuruucda u degsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisaabtu xaqa ay u leeyihiin. Ta
tobnaad tirada ergooyinka shirweynaha xisbiga wadani oo bilowgii hore tiradiisu ahayd 900 oo xubnood ku talagalkii aan isla gaadhsiinay waxaan u aragnay baaxadda weyna nagu soo korodhay ee xisbiga ku soo qulqulaysa ee taageeraysa meel walba ka imanaysa hadday gobollada iyo degmooyinka tahay kuwii ka maqnaaya hore hadday dibadda tahay in xisbigu guddidu ay soo jeediso in la kordhiyo oo looga dhigo inay noqoto 1300 oo xubnood taasina anagu aanu soo jeedinay guddida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina iyo guddidiisuna aynu ansixiyeen. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo guddida si hagar la'aana ula soo shaqaysay hadday tahay madaxda xisbiga howlwareennada kale ee xisbiga gaar ahaan waxa aan uga mahadnaqayaa mudane guddoomiye anagoo kaa wakiil ah guddida qabanqaadada shirweynaha labaad ii ogolaato in aan soo wareejiyo xilkii islamarkaana aan halkan kasoo jeedisid 3 xubnood ee shirguddoonka shirka noqon lahaa ee na bedeli lahaa wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha oon halkan ka sheegayaa inaan sheego weeyaan oon akhriyo. Waxaan halkan waxaan jecelay inaan ka sii sheego musharaxiinta ugu horeeya 900 ee u tartamaya hoggaanka xisbiga waa inuu istaagaa markan ku dhawaaqo mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan Maxamuud. Wuxuu musharax uu yahay Ilaahay ha ugu gargaaro guushana ha ku gaadhsiiyo sharka jinka iyo insigana Allah ka ilaaliyo sharka xaasidiinta iyo xaqidintana Allah ka dhowro. Wuxuu taagan yahay uu idinka sugaya inaad ugu codaystaan inuu noqdo hoggaanka guddoomiyaha xisbiga wadani. Waxa ku xiga oo lixda ku xigeena oo siman mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdillaahi Xamarta Istaag. Mid walba waxaanu haynaa taariikh nololeedkiisii, waxaanu ka qabanay curaartii, mid walba kolkanu eegnay xirsiisagu wuxuu noqday offer qualified. Birqaanu ku sigannay inuu nidaado offer qualified baa tahay. Aan ka saddexaadan sheegaya waxa weeye mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeye. Waxaa ku xiga mudane Xuseen Cabdi Boos. Waxaa ku xigta Marwo Milge Maxamed Cilmi. Sambalooshe. Waxaa ku xiga mudane Saleeban Ducaale Xaaji Jaamac. Intaas waxay ahayd ku xigeenadii oo lixa. Ya. Gooda. يا
Chairman of the General Assembly Convention, Ismail Adan Osman, who commenced the day by giving speeches, giving indications, of course, of the party's agenda and representing general party optimism going into next year's presidential election. And of course, this year, the Wadani Party managed to garner a majority of votes in both the local and parliamentary elections. And according to the chairman, their national cohesion seems to be on the party's agenda. And the way to achieve this, according to the chairman, is through fair distribution of the nation's resources. Back to those inside. وعن هالك حسك الرعينا يا حوقوها قار كيم مدحوينها إيد لي وقف وقو كرتيب بدنا إنتي نلا شقينا يسي ومضان إن أبا القدل السيو إن كسو قدونا مدحوينها مركا واحا كوحيقا حوقا يو كوحيقينك جمال جامع حامد وحين وقوحيقا مشرحين تقول ده أنت دورك حس بقى وطني حس بقول لي هاي نظام دقالة أو ترنسبرنسيا أو الحساب تمو أو قد ده ثورة إلى الصلاة يبون على شيء بس سوق قرتين سوى وبدلان كوي هري شيء أما كوي هرب هو يقول يستان كو مدن حسن حسين محمد وحويان أنت دورك قد وهو يا عدي الله يا غو He is over qualified. What Garana is Hey, Stago. Hello, Sapio. Antedoki. Musharaha. Kuhigenka. Kuhigenka. Antedoki. Good. Mudane Ahmed Odair Haji Hassan. Mudane Mubarak Abdi Hassan Buni. Alkan won Kudaman Antedoki. قولي دحاي إنه قال إنا هي مشرحين تي صعود صدي هالكن وعوجه الرجاء مدن إسمان إبراهيم نور وآ هول كنن هول كرا مدبرن هول تحس بقول صوت شري هن صعود كقولها دحاي سيدا يينا أقوم بدل له وهاي سقنا مشرح كلا أو كهجينا مدن إدريس عبدي محمد وكلام مشرح كلا مدن محمد داود محمد ورفاع مدن مدح وينه دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله وحن كجوا رجينا يا سعود يهين مشرحين تيو جانكا كوي أنت دورك كوي قلها ده إسحاق البري وهل كان كورونا أوفيشال كجوا قرن إياه فيلا شودي أردن با أيام كجوا سو رجينا يا دي لهاي راهدو marka waxaan jecel madan madaxweynaha inaad iga gudoonto oo aad iga qabato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.